barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da maantana waa yaa loo tacsiyeeyaa jeeyo iyo luga maxay kala yihiin halgeli ma jiraa iyo waxyaabo kale waa weliyaha iyo erayada qaar dhegaystayaal dhowr jeer ayaan maqlay idaacadaha iyo telefishinada soomaalida qaarkood oo laga tabinaayo tacsi ku saabsan qof geeriyooday oo qaraabo ah amaba madax qaran ahaan jiray tacsidaas oo af soomaali ahaan si aan hagaagsanayn loo sheegayo tusaalahan igaho jaamac guuleed nin la odhan jiray oo dhintay ayaa la maqlaa qof leh aniga oo hebel hebela waxaan halkan uga tacsiyeynayaa jaamac oo dhowaan meel heble ku dhintay taasina sax ma aha qofka dhinta looma tacsiyeeyee waa loo duceeyaa maxaa yeelay tacsida xigtadii iyo xigaalkii uu ka baxay ayaa loogu qalbi qaboojiyaaye kan dhintay waxba uguma tal waa tahay inta laga warhayo geligu waa noolaha ifka ku dhaqan midka ugu dheer marka labaadna afrika oo keliya ayuu dunida ka joogaa inkastoo uu jeer ku badnaa haddana wuxuu ka mid yahay sabanadan duurjoogta ka sar guurtay dhulka jamhuuriyadda soomaaliya ku xadhaysan taasina waxaa loo aaneeyaa abaare isxigay oo dalka iyo dadkaba saxariirshay iyo waayihii dambe oo degaanadii koonfurta ee ay wax kaga harsanaayeen rasaasta ganatada lagaga saaray maantase arrintaa ku dheeraan maaye waxaan soo qaadkeeda uga gol leeyahay eray aan toddobaad hore maqlay oo aanan hubin inuu jiri jiray iyo in kale waa erayga halgeli waa wax jira dugaagga laboodka ah qaar ka mid ah in magacooda meesha hore laga raaciyo erayga hal sida haliyey oo ah yeyga lab iyo haldhurri ama haldhaa oo ah gorayga laakiinse ma jirtaa in geliga lab isna halgeli lagu magacaabo anigu ma ogi haddiise ay jirto oo degaanada soomaalida qaarkood ereygaas laga yaqaan waa qalad in la yidhaahdo halgeli dhadig ah siduu ku celcelinayo weriye barnaamij bahalkaa ku saabsan telefishinada qaarkood dhowaan ka tabinayay isla weriyahaas oo weli baxaaliga geliga sii faahfaahinaya ayaa wuxuu yidhi jeeyaha dambe ee gerigu waa wax xoog badan oo dugaagga hilib cunka ah uu isaga caabiyo waa weer qalad ah dabjoog iyo duurjoogba xooluhu waxay leeyihiin qaar laba adin ku socda iyo afar kuwa ku socda waa jeeye iyo lugo jeeyuhu waa labada hore luguhuna waa kuwa dambe sidaa darteed waxay ahayd in weliyuhu yidhaahdo lugaha gerigu waa wax xoog badan oo dugaagga hilib cunka ah uu isaga rabo dadku isagu waa laba ku joog jeenyana ma lehee kuwiisa lugo iyo gacno ayaa la yidhaahdaa inkastoo wax ugu wacanba ay maansanyahanada qaarkood gacnaha kolkol jeenya ku sheegaan sida markuu sayid maxamed ku diganayay richard corfield ee uu lahaa anigana jikray ila heleen shalay jahaadkii dheh jeeniga hortiisay rasaas igaga joojeen dheh jiraayaday ila dhaceen jira afkoodii dheh noolaha qaarka labada adin ku socda kuwooda waa la isku xujaystaayo waxay isweydiin jireen adinma goroya ma lugaa mase waa jeenyo sidaynu ognahay inta wax dhasha gaar ahaan dadku laba qaybood ayuu u kala baxaa qaybi waa wiilasha iyo nimanka oo lab ama labood loo yaqaan tan kalena waa gabdhaha iyo haweenka oo iyagana magac wadareedkoodu uu dhadig ama dhadigood yahay kolka waa gef in la yidhaahdo dad haweena oo fara badan ayaa magaalo heble ku bannaan baxay sidaan maalin sii horreysa ka maqlay weliye idaacadaha qaarkood faallo ka tabinayay waxaa ku filayd inuu yidhaahdo haween fara badan ayaa magaalo heble ku bannaan baxay haddiise uu ka maarmi waayo in dad iyo haween intuu israaciyo uu weer qura ku soo wada qaado waxaa ku habboonayd inuu yidhaahdo dad haween u badan ayaa magaalo heble ku bannaan baxay baahi loo qabaase ma jirto
هوين كليه ايه كفلان واتهي وليك لأو كورهم عيد دوفان حوق بدن او مركز كسوفور لها دلك مريكن كأيو تسيد لها كاريبيان كقاركود ايه وحوذيري وحادتك لو قدق ايه انه يحيبها كفوقادان تاسين افكار كحماليه وشيدد يسماعين وحال قدق ايه وان اقار كحيبها لقصي نقادو سيئة أول البراد لعية هاي أن دوفانتو دادك وكلم مركزنا إيجا إيجا مقورتدو دبا تردح أسيبن هساء هاته سيدو وليوه أويري وحالاقا قرانا يا تاسك سهرشيد كيدا إيجا أول أهل يسو أي دادك كبورين يسو وحي دعايا حد عياني إن قريوهو دحيبها كو أجيال أي اسكسي تشوغان كلك وحاكوها بوانيد إنو يراهدو waxaa dadka looga digayaa in agagaarka xeebaha ay ku sii nagaadaan si aan duufaantu cagta u marin. Bari aan sidaas u sii fogeyna waxaa wararka ku jiray walwal ku soo kordhay dadka daneeya daryeelka iyo sii jiritaanka noocyada kala duwan ee dugaagga iyo duurjoogta kuwaasoo si gaara uga digayay dabargo ku soo socda wiyi shacab oo tiro aad u yari ay hadda dunida kaga harsan tahay. Haddaanan gabsadeynna waxay lahaayeen laba dhegdhig ah oo qura ayaa meel lagu hayaa, kuwaasoo haddaan mid lab loo helin marka ay baqtiyaan aan ifka tafriir kaga tegi doonin. Si kastaba ha ahaatee, meesha waxay ka galeen waxay ahayd wariyihii arrintaa ka waramayay afkii uu ku tabiyey. Wuxuu yidhi, meel hebla waxaa lagu hayaa laba wiil oo labaduba dhadig yihiin, waxaana la rajaynayaa si ay uur u yeeshaan in mid lab loo helo, sidaasna ay dabargo kaga badbaadaan. Laba qalad oo xagga afka ah ayay weedhaasi ku ceebaysan tahay. Midi waa laba wiil oo waxay ahayd inuu yidhaahdo laba wiilood maxaa yeelay magacyada dhadig ee dabeecaddaas lihi sidaas bay ku wada roobaan. Qaladka kalena waa oraahdiisi ahayd waxaa la rajaynayaa haddii wiil lab loo helo inay uur yeeshaan, maxaa yeelay af soomaaliga ereyga uur dumarka ayuu u gaar yahay. Waxaa la yidhaahdaa saca hebalihi waa riman yahay, ama geela reer hebel gugi dhoweyd badiba waa u rimay. Laakiinse markaynu cambare ka hadlayno waxaynu dhidhaahnaa cambara uur bay leedahay, ama uur yar oo afar bilooda ayay saxarle leedahay iyo waxay la mida. Sidaa daraaddeed dumarkaa uur yeeshee wiyisha iyo guud ahaan xooluhu jaaday ahaadaanba way rimaan. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa inoo joogo waynu toddobaadkan soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.